iyadoo maalinta berito qaadashada kaarka codbixinta ka bilaabmi doonto guud ahaanba gobolka sanaag ayaa waa xildhibaan saleebaan cawad bukhaari oo ka tirsan golaha wakiilada somaliland isagoo maanta qaar ka mid a saxaafadda kula hadlayay magaalada ceelagaabo wuxuu halkaasi ugu horreyn bulshada reer sanaag uga diray baqyo ku saabsan inay si mugleh u qaataan kaadhadhkooda sidoo kalena ay soo dhaweeyaan kuna ixtiraamaan shaqada loo igmaday howlwadeennada kaadhadhkaasi bixinaya waa maalinta magaalada ceergaabo gobolka sanaag iyo gobolka sool ay ka bilaabmaysay raridii sanduuqyada la geynayay goobaha alxamdulilah ani waxaan joogaa magaalada ceergaabo kaarkana waa muhim gobolka sanaag boqolkiiba konton wax ka yar bay isdiiwaan geliyey duruufo jira daraaddood kontonkaas aynu helay intaa kalena insha allah waqtigooda ayaa la siin doonaa sida aan filayo marka kaadharku iyo inaga baaqan kaadharka ugu badan ee suurtagala aan qaadanno gobolka oo dhan fariintaasaan u dirayaa waa gobolkan ka soo baxay kasoo jeeda codkiisa aanu ku fadhino marka waxaan leeyahay si aynu gobollada dalka ula tartanno waa inu qof waliba kaadhkiisa qaataa si aynu ku yeelanno dalka mustaqbal siyaasadeed aynu ku yeelanno baarlamaanka deegaanka madaxweynaha aynu muuqaal ugu leenahay waxa weeye waa inaynu tiro badan ku codaynaa xisbigaan doonana baan u codayno taasi waxa weeye taana taas dhallinyarada idiinamanaysa ka socota komishanka ee howlwadeennada komishanka goob walbay tagaan oo deegaankaahi waa inay soo dhaweeyaan waa inay haddii alaydankeedi leeyahay gacan qabtaan waa inay shaqada ay gudanayaan ay ku taageeraan waa inaanay ula iman wax musuq maasuq iyo wax xun iyo inay kaar qof kale leeyahay qaadaan ama aan waxaan wanaagsanayn ay ku riixaan odayaasha cuqaasha waxgaradka halala shaqeeyo si nadiifana halala shaqeeyo taa intaasaan ka leeyahay amniga iyo nabadgelyadana meel walbaba haddii ciidanka qaranka boliiska dadweynaha kulligoodba in walba nabadgelyada xil baa inaga wada saaran waa inu xil iska saaraa oo harushaana aynu insha allah si fiican uga howlgalla qodobka kale aan sheegay waxa weeye waxaan u dirayaa dhambaal tahniyadeed komishanku siday u shaqaynayaan iyo xisbiyada khaladaadka jirana waa inay saxaan dhinaca kalena xildhibaan bukhaari isagoo baaq nabadeed u diraya beelaha dhowaan diruurta ku dhex martay deegaanada ceelafoyn iyo darawin ee galbeedka sanaagna wuxuu yidhi waxa aan maalin leeyahay beelihii walaalaha ahaa ee darawayne iyo aagga ceelafoyn iyo degoble shaqaaqadu dhowr jeer soo noqotay ku dhex martay waxaan u dirayaa anuu baaq nabadgeliyo oo aan leeyahay waxa weeye dad walaalaa oo ehela oo walaalaa oo qaraabo ah ayaa tihiin oo haddii wixii ka xumaada aakhiro waa la isweydiinayaa cida la cidii gashay dhiigga iyo qadiicatu raxamka ama qarabogeysnimada aakhiro waa la isweydiinayaa adduunkana ciqaab bay leedahay hawsha ilaahayna laga yaabo waxa weeye dhinaca nabadda loo soo dabaalo guurtiga iyo odayaasha iyo waxgaradka shaqaynayaan halala shaqeeyo ayaana insha allah guul baan u rajaynayaa iyo nabadgelyadaana waan ku baaqayaa waa cabdullaahi xuseen darwiish somali cable tv ceerigaabo